جمهورية الصومالي لان وحنا ملا حبنا قلها برلمان كا حبنا قلها وزير هذا علماء الدين كا جناح ستضع دبلومات ميشنز كويحي نقدر نشوفه تشامبر اوف كوميرس كا هوين كا او ماركتي اي وزير شكري او وزير اي برودي نقدر نشوفه لما انت بدل يرضى السلام عليكم ورحمه الله وبركاته وغرين وكما هتسنتهين هنا نقل سوقي بقشان حفلة دا فرقة عاوة أو تاريخ وطايلوية طوانك بيشي اللي حاد أي نقود دا فرينو بانجيغا اي بي اس بان International Bank of Somaliland اي بي اس بانك وبنجي عالمية أو أح بنجي لو ذلي يهي أما شير كمبني سيدا درتيت وطن كوحو يمي مدو يمي كسنة دلقا تشوغو أيو شغالة حال كان كبير عبي وضمضا إنو تار كان هاي أيو هروغو سو شغيين يي وحاولي هاي خبرات يو ويار نما بانكين سيرفيس أه بانكو بو حد وحو كشغيين يي إلا مدى لح بلودا وطن كان سومالي لان بليه كوري لح دي بلودا هري وحي أهايين أساس كي بانجيكا يو لاي سانغالا شادي يو ماركتي تيشابدي يو وحي لاميد كاها لكن هاد دير وحانو سير رسمي أو شاقيني ني مدلح بلوضا وانو سلينا هاي مغالا دينا سيفي عمبا إسو براتين سيرفيس كي يو وحا سوك بيسين نو والا أركي سيدا در تير بي نغن نغطي إن أنو أنو أو إسلح ملا والا إذي أغانا إن أنو عاوة إذين سماينو حفلة دان دا فرقا أه أو أينو ماركتي أغو تلاق اللي حريك شركي رسمي كاها أو عاوة هلكن inu gulay joogo madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo dhammaan madaxda kale ee sharafta leh ee kala duwan sida darteed caawan jaaniska ma aragtay ay u doornay inaanu bangiga furitaankiisa ku beegno muhiimadda halkan runtii aanu uga aasaasnay bangiga waxa ka uu ka ah ugu horeyn ama ma aragtay qodobada in badan maskaxda dadka ku soo dhaca dadka isiraada entrepreneurs-ka ah ee isiraada waxa aasaaso waxa kow ka ah inaynu shaqo abuur ugu sameyno daayirta jaamacada ay nooga soo baxaysa dad aad u farabadan ba dalkeenu wuxuu u badan yahay 57% iyo wax lamida dad aad u dhalinyar dadkaasina waxay u baahan yihiin in shaqo abuur loo sameeyo qof kasta ama cid kasta oo daareeyay iyo rag lamidka ah waajib ugu koowaad wuxuu ka saaran yahay dhalinyarada waddanka ku soo biiraysa wax baranaysa jaamacadaha ka soo baxaysa inay shaqo abuur loo sameeyo oo arintaa aad looga fikiro muhiimadda kale ee aynu runtii bangiga u aasaasnay iyo waxa kow ka ah iyadana anagu kulliiba ma aragtay guud ahaan waxaan ixtiraam iyo qadarin u haynaa baanankii saaxadda nooga soo horreeyay oo suurta geliyay in adeegyada bangiga la barto marka ixtiraam farabadan baan runtii u haynaa waxaan ku dadaalaynaa inaanu buuxinno meelaha shaqada ka bannaan waayo ilaah baa dhammaystiran cid bila aadmi oo dhammaystiran ma jirto service kasta waxbaa ka dhiman waxaanu aad iyo aad u taarget garaynaynaa meelaha bannaan ama maaragtay gaabisku meelaha ku jiro inaanu buuxinno annaga oo ugu dambeynay baananka waxaanu isleenahay arrintaas si fiican ba insha Allah tacala waa aragnimadeedii u leedihiin ugana faa'iideysan karaysaan waxaanu ballan qaadaynaa runtii inaanu hormuud ka noqono sidii baananka waddanku u wada shaqayn lahaayeen oo jeega IBS bank uu qoro lagala bixi karo dhammaan dahabshiil Dar es Salaam Premium Bank iyo rag iyo baananka kale la mid ah amal sida baananka caalamka maanta de kulliba regulatory body-gii baananka siyaasadooda jeexay weyn la joogan dawladdii oo dhan baa joogta waxaanu aad iyo aad runtii u soo dhaweynaynaa oo aanu jecelahay inaanu hormuud ka noqono inaanu isku xirka baananka aad iyo aad uga shaqeyno oo jeega IBS bank qoro laga qaato lacagtiisa baananka Soomaaliland oo dhan waxaanu higsanaynaa runtii inaanu la mid noqono baananka caalamka kuwaasoo hormuudka ah qol waliba dalkooda waad aragteen caalamka waxa dhisa baanan waddan aan baan lahayn dhismi maayo waa wax practical oo la wada ogyahay qof kasta baan ka dharagsan yahay waddanka haddii sektorka baanankiisu ay kacaan dalkaasi uu dhismaya waxaanu isleenahay arrintaa hormuud ka noqda dhismaha waddanka haddii warshadatay hadday dhismayaal tahay hadday tahay noocyada kala duwan ee horumarka waxaanu aad iyo aad u jecel lahay
إننا نغنى كوا هرمود كا لغنى طيدو وحنو آدي آدو دي رجلينينا كوبا عدا قالها بلشدا أنغو تارغت كرين دونا كان عصتا دير أننا كان عصتا ووين أكونا أفرنا أو أنو مارك تي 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 العقد بدها الله وحلقة صوت رسانة يصامينو وشغل يدا كوب لكن وحنو آدي آدو حسابتا وقدر سنينا إننا كان عصتا دير آدو مالجلينو oo aanu runtii ganacsigooda sara u soo qaadno si ay bari ka maalin iyaguna halka ay ganacsatada waaweyn joogan ay iyana u gaaraan hadii ay baydmo hadaan baan helin ma gaarayaan waxaanu kulliiba adeegyada casriga ah oo la idin sharxi doona insha Allah ta'ala waqtigana waxaanu jecelayn inaanu aad u soo koobno waxaanu ku soo kordhinay adeegyada sidii ragii hore ka dhawaajiyeen visa card oo aan dalka hore uga jirin iyadana waxaanu runtii noo qorsheysan oo dalkeena aanu aad iyo aad iyo aad doonaynaa inaanu saqafadooda u barno saqafada wax seefin garaynta yaani dadkeenu runtii waa waxay tahay in dhinacyo fara badan laga soo dhiso seefinka wax la yiraahdo aad iyo aad baynu ugu liidanaa tusaale waxa aad inoogu badan nin imika maalinta wuxuu soo shaqeystay jeebka ku ridaya oo ku oranaya hadii lacag jeebkayga ku jirto maba seexan karayo sidaa darteed waxaanu aad iyo aad u jecelahay inaanu dadka barno bal sidii ay wax u kaytan lahaayeen tusaale yar baan idin siinayaa waddankan Itoobiya la yiraahdo aanu joogi jirnay inanta shaqaalaha ee jaariyada ahi account bay leedahay oo ay haday 10 bir hayso ay ku kaytsataa inagana waad arkaysiin ganacsatadeenni ugu waaweynayd ee inoo wax hantida badnay suuqeeni waayeen markuu gudbay lacagtii baa inay halka ku gudbtay iyadana waa arkaysan waxa taas waxay ku xirantay saqafada aynu waxan u leenahay ee ay tahay inaan dadkeeda barno ayn aad iyo aad ugu diisno warbaahinta isticmaala lacagaha guriyaha dhiganaysan iyo meherada dhiganaysan iska daaye waa kulli dadaal fara badan oo isleeyahay dawladdana waxa looga baahan doonaa gacan aad iyo aad u weyn ayay inooga baahantay waxaanu rajaynaynaa inaanu arintaa ka noqono hormuud sidayda bana saqafad iyo baananku waa xadaarada ummadaasi leedahay mid ka turjumaysa hadii aan dee waddanka xadaaradi jirin runtii waxa dhacaysa ma aragtay ay waxyaabo fara badan horumarkiiba aad iyo aad u hooseynaya intaasanu maaragtay taa iyada kaga baxaynaa waxaanu ilaa hadda maraynaa muddada yar ee kooban aanu shaqaynaynay ilaa 3 branch waxaanu isleenahay muddo sanad gudihiis aad dalka oo dhan ku konfargareeya hadii Allah awoodali u kulaawo ugu dambeyn waxaanu mahadnaq ballaaran u soo jeedinayaa maamulka iyo dawladda uu hagayo oo garwadeenka ka yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo runtii intii aanu shaqadan bilownay si hagar la'aan ah nolosha shaqaysay tiimka waxa ugu horeeya oo aan si gaar ah u mahadnaqayna gudoomiyaha bangiga dhexe iyo tiimkiisa oo aan kala hadlayno waxay noo muujiyeen professionality iyo karti aanan runtii imika halkan ka sharxi karayn ayna ahayn inaanu halkan maartii hortooda ka sheegno loona baahan yahay in maartii meelaha ugu muhiimsan ee dalku ay maartii gaadho sidaa darteed waxaanu aad iyo aad runtii mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahadnaqaynaa madaxdii iyo wasiiradii iyo Chamber of Commerce cid alla cidii hawsha nagu gacan gashayna mahadaad ballaaran baan ku siinaynaa mar labaadka ganacsatadii na soo dhaweysay ee shaqada nala bilowday keli keli iyo qof qof ma xusi karayo laakiin wuxuu baan ku soo koobayaa dhammaantii waad mahadsantihiin intaa marka laga yimaado kelmad yar baan iyagana insha Allahu ta'ala u oranayaa qoladan martida cusub martida ee jaanibka inala jooga distinguished guests ladies and gentlemen we are honored to have your presence in this important event which is the launch of IBS Bank Somaliland we are grateful that you have given us your time despite very busy schedule that you have we thank all the dignitaries from the different diplomatic missions international agencies and partners of Somaliland too for their presence IBS Bank Somaliland was licensed by the Central Bank of Somaliland in July 2022 and started operations in December the same year. We have witnessed tremendous growth and community public acceptance of all frontiers. In the coming months and the years, IBS Bank Somaliland will greatly support and invest in youth empowerment, job creation, industrialization, cross-border, and value addition activities. We are very equally committed to support SME and other sectors that are critical to the economy of Somaliland. We will continue to expand
across Somaliland and beyond in the years to come, and believe that IBS Bank will play a major role in transforming the lives and businesses of the people of Somaliland. Again, we thank you for your joining us in this important event that marks the start of a journey towards prosperous Somaliland. We ask you all to join us in this great journey. Thank you. May God bless you and may God bless our great country, Somaliland. Thank you very much.